هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيار تاج شرفت الحين ملك ستود عالم كاي دولي دبا كجبتان ولكن مسكين كي الله عبد الرحمن بن عبد الله بن حاجة ودين كالسلامية مقالة دا سي دالك امريكا برامج كينا ما انتو حيالا ينكسو غالان دون خيار شرفت الحين وحاكم بدا هل الحب أعمى حقا؟ Is love blind? جعلكم ما إن دورا السنبة هل الحب أعمى؟ Is love blind? Is love blind? هل الحب أعمى؟ هذا المحن كعوية تعيل بان كل شيء هنا والله وريها اجي وريها اجي وانت في يقو ما مقدشة سولو عبد الرحمن اوكي اب كان سو دونالد جريني اي كاد وادمي وادمي اوس اب كي سو دچني عبد وريه مقالده مقدشو ايا خطك اي كو جرسي توسا خيار تا شرفت لهي و خيو غدنبي اي توسا ايا دو دغسن انسان سلوف بلايند هل الحب اعمى حقا تعالكم ان دولا از ذات ترو از ذات كوركت وات دو يو ثينك هاي كولا تادي يعني انت اصلا قد دودي نادر تان نلاش ادون كودن يا اخر ما تعال بقول سنت لوف تدك قار كود لوف ببي يقنا they don't know ورلوف ادون كار لما تعال بقول سنت اخر انا تعال بقول سنت ها ما بي يقنا تعال كوكر is love blind do you think that love is Do you believe that? Is that correct? No. I think love is not blind. I believe love is not deaf blind. Love is not deaf and love is not blind. As a lot of people say, oh, love is blind. الحب أعمى تعال كوين دلائي بوي Love is not blind. Bembe din shege. Love is not deaf. Love is not dumb. Yes, Helen. Love is not blind. Love is not blind. Love is not deaf. Love is not deaf. Love is not dumb. Bear with us. That's not correct. Love is blind. No, that's not correct. It's not correct. أوسب كان سود تشيني أوريهم قال هذا مقدش عيان الله يا خياري يستبر أمرك إن شاء الله
Do you think that love is blind? Waxaan santa in jacaylku in dhala yahay? Hal taqtaqidu an al-hub a'ma? Wariyaha magaalada Muqdisho maaya. Ha, chaala wariyo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maxay ku baasaytay caawa magaalada Muqdisho? Dhaawacyadii iyo qaraacyadii war naga sii intaana u gudbin shirka gaangistarada iyo madaxda uga socda magaalada aqalka madaxtooyada Soomaaliya. War cusub la kabdhe nimankii soo weeraray hoteelka waxay noqdeen niman ka tirsan lawsugada Soomaaliya, kaararkii aqoonsiga la ishaar qaato dowladda u qoran magaalada. Qabilkee bay u dhasheen qabilkee? Kolba waa u yeesan la ii sheegay. Horta mid ka mid ah waa staffka ninka la yidhaahdo Zakariye, ninkii hore ka soo goostay oo ahay dhalinyarada. Zakariye waa taqaan, waa mid ka mid ah staffkii saddexda cunug. Labada kalena waxa weeyaan waa la qabtay, nin waxay u galeen gurigiisa nin oo ahaa sargaala oo horta eedel ugu hareereysan yahay ayaa waxaa laga yaabay in laisugi meesha cadeynayso nimankii intay baxsadeen ay guri cid galeen, ma garat sax gurigiia laga daba ninkii sargaalkii meesha uu qabsaday waxay ladayay dhulka iska bedelay, wiil dhulka ka bedelay, waa la qab wuxuu ahaa ciidan hoosta waa in sargaal ciidan waa ceyr, ma garat hay waa ceyr miya ninka guriga Al-Shabaab ku soo dhaweeyey miya? Maya maya way u galeen, way u galeen fulus shirooyin, way u galeen maadaama uu kor ka soo boodeen ay xafadaha kusoo carareen gurigii usoo galeen qoryo ku qabteen siilmiisi waxay dhaheen dharka muxuu ahay wada noo sheega wada intuu sheegi lahay uu yiri uu dejiyey wuxuu dhahay dharka iska bedela, dharka iska bedela quweesta waxiyuu siiyey hoose ciidanka waa ciidanka imaaday guri waa la hareereeyey waa la qaatay ninku wuxuu yidhi qoryihii bay jiriyeen buu yidhi, halkaasna waxaa ka cad inay been tahay, shabaabna waxaa lagu yaqaanaa isma dhiibaan, waxay dagaalamaan ilaa aakhir ramaq ama ilaa iyo maaragtay dhimashada, ilaa xabadda ugu dambaysa, ilaa ay ku dagaalamaan dhagax waran qoriga baagiisa, ilaa aakhirka bumbooyin ay ku dagaalamaan, ilaa aakhirkana ay isqarxiyaan. Marka sootani ma aha beentii iyo wuhaadii ka jirtay daljirka jaason iyo yoobsan iyo calgaarta? Horta lama yaqaan ilaaha uu ninkaas u yahay, ninkii horta asa lama xirin, laakiin waxaa la xiray ilmihiisi ilmihii qaarna lahadda waa lamaadrooya. Waxaa kaloo jirto nin ka mid a nimanka wuxuu noqday staafka kaaska ah ee ninkaas sigrii nawsugudda Soomaaliya haysta, magarab wararku waxay sheegayaan in ciidamo badan ay ku hareersaayeen hoteelka, jidgooyooyin ayaa leen, in ciidamadii meesha laga kala qaaday jidgooyooyinkii yaalayna la qaaday, maxaa ka jira arrintaas? Waa la qaaday jidgooyinkaas, waa la qaaday baryihii u dambeeyey, labadii beri u dambeysay maalinka la qarxinaya maalinka horeysay, wadooyinka waa la firaaqiyey, ciidanka tirada badnaa meesha waa laga armasqaamiyey, meesha oo meel waxtiyada ay isku dhegan yihiin waayo hoteelka waxyaala isku jiraan waxtiyada waxay u aad u badnaa. Ciidamada nabad sugiddu waxay u badan yihiin 188%, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo u badan ururka Damul Jadiid iyo Ikhwaan Muslimiin iyo maxaakimta Islaamiga, arrintaas ma jirtaa? Maya, ciidanka nabad sugiddu waxay u badan yihiin nimankii kasoo goostay dhalinyarada, ma garat. Waxaan ku yidhi Xasan, dowladdaanu waxay jirtaa 6-7 bilood, ciidamadii dhisnaa ee Damul Jadiid iyo Aala Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa qabiil iyo kuwa wadaado, maxaakim ay u badan yihiin soo maa maleeshiyooyin? Nimankan hadda waxa ciidan walbo ama ha ahaa nawsugid ama boolis ahaada militari ahaado waxay u badan yihiin horta abagiil abdaal markii laga soo tagay qabaailka hawiyaha ugu badan ciidan walbo ay Soomaaliya maanta leedahay. Marka nawsugida nimankii kasoo goostay dhalinyarada abklabkooda madaxa u ah nimanka uu sheegi jiro kalemaaskorow baarax qaaray babadayhi, ma garat
aan habar gidir waxa ay ku dacwootaa ay tiraahdaa ciidamada xasilinta waxa u badan al murursadiya murursadina waxa lagu leeyahay shaq cala dheer ay toos ula xiriiraan arrintaas maxaa ka jira maya murursada waa sax ciidanka ku jiraan qabiilan ku jira maaha ciidanka xasilinta amase caasimada ama sugudda ata militari ahaato laakiin haddii runta laga hadlo kala badan yahay horta cidda abgaal ciidan walba oo soomaali ayaa ugu badan waxaa ku xiga cidda habargeyda ku xigto haddaysan sida ay keenba inkastoo u jirto ciidan laakiin xasilinta war uga murusadu waa hogaamiya maahane abgaal hadday u badan yihiin sida la ogsoon yahay xaafadda qaruur ka dhacay waa xaafadda abgaal hoteelkana waxaa iskala ducaale oo aa nin abgaal ah oo ah wasiirka amniga qaranka ee xilliga kan dowladda february 8-deedii haddaba ma la isu dhihi karaa fududeynta iyo iskudubaridka iyo qaabeynta waa nin deegaanka u dhashay ayaa ka dambeeya waxa kale ama fulinka wallahi horta ni wax badan shaki badana maanta jiro maantay waxaa la caddaatay inuu sugudda qaar ka mid ah ciyaalka yihiin waxaa caddaatay dad badan saraakiil inuu sugudda ciyaalka yihiin waxaa caddaatay dad badan inuu sugudda ka mid ah hoska shaqeeya maadaama ay u badan yihiin inuu sugudda nimankii lasoo shaqeyn jiray dhalinyarada oo 900 inuu sugudda soomaaliya ama 80 waa nimankii lasoo shaqeeyey saraakiil ahaato madaxa ahaato degmooyinka ka haysto waxay haystaan ahay talayaasha ugu soo sareeya gobolkii banaadir ee ka ugu sareey wax walbo qadarin muxuu ahay sikriyo ahaa jiray nimanka amniyaadka dhalinyarada muddo lasoo shaqeeyen hadda waxaa madaxa u yahay haddana waxaaba dhacday ma nin kamid ah nimankiisa staafkiisa qaaska ahay inuu kamid noqon 3 wiil la qabtay ninka la qabtay jaalawariye staafkii zakariya oo nin mareexaan ah al-shabaabna ahaa mukhaabaraadkoodii ama madaxii ugu sareeyay sirdoonka ciidanka loo yaqaana al-shabaab ninkaasi beeshee buu u dhashay mahawiyaan ninkaasi yuu u dhashay maya anan ku dhihi kari qabiilkiis kuma sheegi kari laakiin waxaan hubaa inuu yahay ninkaas nin zikariye la shaqeeya jaalawariye wariye ma soo xuraamin kartaa ma soo ogaan kartaa ninkaasi qabiilka uu ka dhashay midda kale waxaad ii cadaysay ciidamada waxaa u badan afgaal kuwa xoogga dalka kuwa militariga kuwa badda waaba qare iyo ina qare kuwa cirka kuwa nabad sugidda kuwa militkul haba gidir baa ku soo xigta waxaa baaba'aya waa magaalada muqdisho magaalada muqdishona dadka u badan ee degaan waa beesha awiye gaar ahaan beelaha hiraa baa u badan afgaal iyo haba gidir maxay galabsatay muqdisho maxaase ka qaldan dadka degan magaalada muqdisho zakariye miyaa ka isleedahay inuu abaabulay qaraxa kan qaraxii 14-ka februarina ma asagaa loo malaynaya mise waxa weeyaan dadka deegaanka degan ee muqdisho ee beesha awiya u badan ayaa farta ku godan tahay oo xaqiiqdii u doortay magaaladoodii inay maaragtay marti qaad ama marti geliso qaraxyada dilka dhaca booga beeleqada iyo weliba wax kasta foolxun niyo waxaa jirto meeshaan waxaa waaye waxaa maamulo niman dhuuni raac ah niman danan siyaasadeed leh ayaa hore waxaad ka hadlaysay niman la yihaahdo haag la yihaahdo oo hawi association group aa lahaa adigo waa qaladay actionaa ka dhigtay ma garan nimankaas waa jiraan haag baa dhamya haag waa finglish waa ereyada soo goobay haad waa ha h waa hawiye a waa action jiidu ama gaadu waa group hawiye action group waa islaayagii marka ma maafiyadii baa shaqaysanaysa jaalle nimankaas nihow london ayaa lagu soo dib looga cusboonaysiiyey waxaa ka tirsan rag badan wasiiro ah haddartan waxaan ku cadeynayaa in lagu soo daray markuu maraykanka uu tagay wasaaraha hadda haatan ee soomaaliya waxaa kaloo hadda mar labaad ay ku kulmeen dalka turkiga waxaa lagu qanciyey in ninkaa marka la tuuro asaga laga dhigi doono madaxweyne uu sii dhamaysan doono 4 sano waxyaaba badan aa jiro waxay ururkaas uu leeyahay ganacsato wuxuu leeyahay siyaasiyiin hadda wasiirada ku jiro wuxuu leeyahay idaacado bbcda iyo waxay haystaan iyo voada waxay haystaan idaacadaha soomaaliya oo telefishinada waxay haystaan dhaqaatiis ugu waaweyn culamaa ku jirto waxaa ku jiro mxuu a siyaasiyiin dadka madaxweyneyaal kasoo noqda soomaaliya ku jiro ra-iisul wasaare kasoo noqdaa ku jiro
waa urur aad u ballaaran laakiin oo hoos ahaan u shaqeeya urur ma ahan shaacsan arrintaasi waa soo taraysaa in khayr reesu qalqaalinayo madaxweynaha soomaaliya dhinaca kalena wararka qaarkood gaar ahaan kasoo yeeraya gobolka banaadir waa ay tibaaxayaan in saabit uu isagu reesu qalqaalinayo prime ministerka soomaaliya iyo madaxweynaha dalka soomaaliya marka ma lasdhihi karaa amniga kenya qaraxyatan waxaa lagu foolxumeynayaa sumcadda mudane madaxweyne maxamed bin cabdallah bin maxamed farmaajo horta qorshuhu waa yahay ninkaas in maali maamaha ka mida laga tuuro abaa dhawaata ama dheeraato adaqayra markuu maraykanka tegay oo arrinta loo soo bandhigay wuxuu yiri miyaayo ay meesha aan jooga hadda saaraga qasmi waa gartay soodhow jalle qayro waxaa lagu qanciyey inuu ka qayb galo oo muxuu ahay afartaas sana asaga u dhammaysto in madaxweyne laga dhigo ninkaana saas loo afgembiyo waxaana korka aad u badan ku bixinaya wadamo shisheeye ayaa lacag badan aad ku bixinaya ururka cadkoo maaa waxaa la dhisay toban sano ka hor magarad aan usoo noqonaa hawi action group magaalada muqdisho dadkii waxaa degan dadka beesha hawiye ayaa degan waxa la xasuuqayana waa beesha hawiye waxa burburayana waa hantidii hawiye waxa dhaawacmayana waa hawiye waxa gablamayana waa hooyooyin hawiye ah aawaye shalay waxaan arkay odayaashii oo meeshii ay yani caalamkao dhan looga gurmanayo soomaali qabiil kasta u gurmanayso oo la soo istaagay anagoo beesha hawiye ah maxaad ka leedahay taas jaalawariye iyahu waxaa jirto horta cidda ilaahay unaxariisto waxaa maamulo niman ganacsato ah horta waxaan siyaasiyiintani waxaa ujeedid dhan waa laga sareeya waxaa jira niman ganacsato ah oo la yaqaano oo dadka ugu lacagta badan soomaaliga ah oo shirkadaha ugu badan dhaqaalaha maantay waxaa lagu leeyahay daraasi la suubiyay shirkad keliya oo soomaaliya ay boqolkii afartan soomaaliya dhaqaalaheeda gacan ku hayso waana cidda hawiye magarad waagar nimankaas ganacsatada ah ee degan dubay jabuuti degan iyo qaarna xamar ay joogaan waa niman isku xiran waa niman utashadina ganacsiga baasaa waa niman aan rabin cashuur la bixiyaan waa niman wax walbo ay dowladnimo ku fashin karaan soo dirayo waa niman raba inay keensadaan niman siyaasiyiin ay kula shaqeeyo hadda markii hore waxyaabaha dadninka loo anzilaxtaasan booshay waxaa kamid a nimankaas ayuu isku diray hadda gabtiisa kacdee laa malmaal u malcasin doono ama la digi doono sidii waa dhacday maxaa yeelay sanbrooshe maalin buu afka ku dhuftay shirkadahaas oo yiri shirkadaha waa inaan xashuurta bixinaya waa inaan qabanaa magarad marka arrintii baa la dib loo kaashay waxaa lagu diray madaxweynihii iyo guddoomiyihii gobolka hadda maalin hore markii laga qaaday xilka shaqo kuma lahay ra-iisul wasaaraha laakiin waxaa shaqo ku lahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ninka daha gadaasha sheekadamanka wada maamula ee loo yaqaana fahd yaasiin ee haddirtaan ku maqan wadanka dibadiisa ninkaas ayaa muxuu ahaa yaa ka dambeeyay la xasiro ninkaas inkastoo shirkadaha ora hore usu dacwooday baresha beesha caalamka uu saarnay haddana uu maqaal uu ku qoray wasaaradda wargeyska new york times loo haystay wixii isku darsaday kadib ninkii waa la casiray hadda nimankaas ganacsatada maamulo ururkaana waxa afangareynaya waa nimankaas ganacsatada ah oo u baqaya danahooda waay hadda iskaashi la suubiyeen madaxweyneyaasha maamulgoboleedyada xitaa waxaa ku jira madaxweyneyaasha maamulgoboleedyada qaar waxaa ku jira madaxweyneyaal soo noqday waxaa ku jira ra-iisul wasaarayaal soomaaliya soo noqday waxaa ku jira siyaasiyiinta ugu caasan ee cidda oo dhan ra-iisul wasaarayaalkaas waxaa ka mid ah geedi ragga gaashaaniga shaqiya waxaa ka mid ah salaan cali jelle marka waxa weeye baryaha kan oo dhan waa laga talinayay arrintaas in la dhaqaajiyo waxaan ku yidhi shirka magaalada muqdisho oo ka socda ujeedadiisu maxay tahay horta awada waxaa dhacday ninkii axmedow ahay wuxuu aad ugu fadeexeeyey u ceebeeyey ninkii guddoomiyaha taabidii farmaajo qeere wuuna ku ceebeeyey dhaqanka gaalada ah ee la soo baxeen oo ah in dadka meydka loo istaago loo daqiiqo loo aamuso mara gududa la xirto ururahaas wuxuu yiri wax gaalnimo iyo waxawaaye wax fasaad ah dadnimo iyo wax isku weysiin ordo baxo dagaalama ma garatay awaa leynta ugu badan waa arrintaas waxaa kaga horreeyey ninka hirshabeella haysta oo yidhi borordiiq iyo haddii ilaahay ku idmaayo istaagiyo
meesha uma aanan iman een waxana jugeynayay oo hoos ka qadhuufanayay arhaf oo hoos ka jugeynayay hadalkana uu u sheegay waxa ka sheeg Shariif Sakiin asawne saanta suuxayay iljabinta ku jiray marka malasni kara waxa kan waa wax dawladda ee lagu xumeyn karo ee ma aqal la saxayo ani waxa kale oo jirto ani wax dagaal wax lagu fudaa kara ma aha dagaal wax u baahan yahay lacag badan dagaal wax u baahan yahay qorshe badan dagaal wax u baahan yahay maya waxaan ku waydiyay siiri ah waxaan ku waydiyay Sheekh Axmed Mowabe waa nin diinta Islaamka yaqaana waa nin culimo ah sida la sheego oo ururkii Al-Shabaab Al-Qaeda ee galgalan jiray ah waa nin min cirkiisa yaxniisa baa ay soo burbureen diinta Islaamka haddana afa maxariga ku hadla Sheekh Axmed Mowabe ma garan waayay madaxweynaha prime ministerka juha oo arintaas dadiinaya intuu gooni ula baxo inuu arintaa ka dhacsiiyo mise waxa weeye inuu babalka dhigo u doortay wallahi si babal u hadlay oo aan ku canaantay maragii soo la xirto yiri iyo waxa ay laba daqiiqo istaago iyo nan joojiyay ana musne xusuus ma kordhin soo dhaceeyba inuu ku tahay dindar inuu ku tahay dadka inta soo jeedanay ka faa'iideysanaya in maadaama sida dhaqanka gaalada ama talaysan marka si babal u fadhiixay ay kan waa garabsadeen arintaas waa ka arintaas waa ka yelay okay soo xadaya khlo qadin ayaa ku sheega maya oo soo noqonaya arintaas waa ka yelay meeshan khanisnima lagu haya dastuur khanisnima waa la qoraya aan Sheekh Axmed Mowabe hadduu rulow yahay kismaayo kismaayo dastuurka khanisnima ee lagu qoray kismaayo ama gudiga doorashada asagu oo gobolkiisa ku soo darsaday maamul goboleedkiisa ku soo darsaday dastuur kala sameeyay muxuu waali waayay khariisnimada la baneyay oo jeesow iyo ay ku qoreen khariisnimadu waa banaanta in la rag is dubayn karaan xaarka laga fagan karo shariicada islaamka maxay waali waayeen quraanka iyo sunnada la isku dhaqo maxay waali waayeen waagard waxa aan u xumeeyay meesha xisaaynaa oo soo leeyahay waxaan ka sheegay ayd quraan oo simaa alright arintaas waa qaadanay waxa arintaas keenay oo dalka keenay oo dhaqankii bedelay oo diintii bedelay rag qurbajoog oo khaniisina oo madaxtooyada jooga oo baarlamaanka ku jira oo golaha wasiirada ku jira oo dastuurka noo qoraya aalkoodana istaaga iyo fadhiga ku cadda hoteeladana gabdhaha Soomaaliyeed ku kufsaday waxaana ku naxayaa waxa ma jirtaa gabar Kristaana inay ku dhimatay magaalada Muqdisho ama gabar Kristaana qaar ay ku dhinteen subhanallah waxa soo been walaal waxaana waxa soo aadi aad waa arin aad iyo aad soo xun waa arin aad loo kharamay waalidkeedii hadlay maantay waan ku soo diraa insha Allah taala fiidi wasaaska la wadaag aan gabdhahaas qurbajoog bay ahayn soma maya maya gabdhahaas wuu yeeshay gabar xabarka baxra maaha وقور لو عطني سيد حجر وعطني أفر جرعة معاكو كاليفي معاكو كاليفي أوكادي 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 معاكو كاليفي تعالى ورية كان يصدي عالم كوينة قنبير الله قرعان تنايد كان أي سعب وأنقر سعودي لعين وغصة قرآن هبل أيو هبل هبل صور كان انتقاتا تنايد كان معروف كان إلا يغانا تنايد عالم كو أي دهان وأنا كرستاني waxayna faafinaysay waxayna faafinaysay bay dhahayn tiri waxayna faafinaysay ciise masiix gaaladii baale marka gabadha la soo qoomiya maya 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 waa been waa ku qarabanayaan waa NGO ni waxa ka soo lacag badan ku qaataan inta waxa sheegeen oo qoraal kamid ahay in bintii lagu xulinayay ee qarabahaayay in ka soo gaarsiiyay in ka soo gaarsiiyay shaqeyn jiray waa la ilaakin jir aan jala wariye waxaa jira dad badan oo kristaan ah dad badan oo gaalaway ayaa jira qaar ka oo suuqa wax ka qoraan waana la soconaa anagu waan naqaanaa dad badan baan ognahay aan kaba soo qaad anagu waxaan halkaan anagu waan ka sheegay kristaadii caalamku inay ku doodayaan in gabadhaas may jeeda loo soo dhiibo oo loo soo siiyo oo si ay kristaada ugu aastaan maadaama ay kristaan tahay waxa loo yaqaan ama ay dhaar ciise masiix kristaanimada ciise iyo masiix waa muslimiine inay faafinaysay ayagii baa ku dooday arintaas yani waalidiintii maxay ka jawaabeen waalidiintii waa hadleen waa ku soo diray ummadda la wadaash
ku waalidiinta soo hadlayo oo wuxuu ahaay ka hadlayay berdu soo ahayd ardadoodii. Laakiin waxaan ku hubaa waxaan waa mashkuur, waxay ku qaadanayaan lacag aad u fara badan ay ku helayaan, way ku helayaan in oo ahaay dadba ay kamid ah oo ku nool wadamada East Africa loo qaado. Horta waxay ku helayaan waxa ugu weyn waa lacag leeyahay gabadha sal laga dilay meel hebel joogto oo dalkaas mashiinku badan yahay, maxarnaan caa ku duugano. Okay, ma jiraan Gabre markii uu kaniisadda ku faanay Hargeysa wuxuu sheegay xaalana inay kaniisad Soomaali ku tukato ay taalo, in la gaari doono xilli Kiristaanku ay maaragtay geeska Afrika garaan Soomaaliya ay ku cibaadaysan doonaan ayagoon cidna ka baqaynin, inay gaaloobi doonaan say doonaan u gaaloobi doonaan, inay halka cadiinta Islaamka bixi doonaan, saasuu ku faanay. Xaalanana ma jirtaa in kaniisad ku taalo? Xaalane mid yar waxa ku taalay nolka aansoom iyo dadka galay cadaanka ay ku tukadaan. Ye Soomaali buu yiri, Soomaali Soomaalina waa yiri, Soomaaliya ku tukad, Soomaaliya ku tukad yiri Gabri. May qofkii meelaha u shaqeeyay ka amase si kale u aadaaga ma ahan qof wax babliga ma aha. All right, ka gudub Axmed Maroobe markuu ka hadlay baroordiiqaas iyo istaaga labada daqiiqo inay xaaraanta iyo bidcana tahay. Aba nin fiican oo sunnadii rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam aba maari hadduu iska dayla balaaya ku qaadin ku dhaa ilaa waa faari ka soo haruun waa dartay waxa guri shirki ma laga waramal shirki shirki waa socdaa meel fiican oo maraya hawa isku farfartaag baa jira iyo farmuuq muu wax ka hadaa oo socdaa kastoo hadda warka saxda loo soo bandhigay midka tooska u dhici doona miska runta ah waa dadaba waxay yahay oo war dhigin doon laakiin daruuri imaaraadka iyo shaqaysanayaan lacag fara badan baa imaaraadka ka soo gashay oo iyo telefoon ma iska daba dhacaya oo arsoo ka soo dhacaya waa jiran waa jiran oo leeyahay sirkaal fashil maxay jiraa heshiisii galeen shisigalay waxaa ka mid ah in ay hal mooq ku yeeshaan madaxweynuhu hal madaxweyne uu ahaado Mr. Cabooli hadalkan asaga looga dambeeyo mooqsiyo badan aan iska taraasulin iskaashigoona isrujiyaan ninkii xaaf ahayna waxaa waaye waa loo firmay inuu madaxweyne yahay, waa la soo dhaweeyey raal ahaan waa la yiri mooqsii dadka kuraayay ee loo diray markay lacagtii ku siiyana ayakana xabaraa la keenay in la heshiisiiya la rabaa. walaalkayow waan ku fahmay waxaan ku yidhi nin la yiraahdo garaad axmed ismaan guri wuxuu ku leeyahay gabadhaas way jirtaa bu ku leeyahay niyo waa been niyo waxaan waa been waa NGO yaal nimankan waxa weeyaan way ku qaraataan nin badan yaruu ay keenay dad badan waxaa jira intay xamar ka soo wadeen ay been usoo sheegeen bay waa in doorsiinaha inay oo keeneen aysan qaadirin hadda jirto. Waxaa ka mid ah ninka yiraahdo Maxamed Dinos oo nin gaala oo la yaqaano oo xamar joogi jiray hadda maantana joogi niro ay soo qaadeen ilaa hadirtan ay qaadi laayihiin. Waxaas waa been gabadhaas miskiinta ah waa gabar yar waaye caqligaasna ma lahan ay maanta ku noqotay ku faafisa ma garan weligeen wadanka dibadda loo baxay. Okay, sheekh waxaan ku weydiiyey gaala waa shaqaysanaysaa waxaan ku yiri hoteelada dhibaatooyin badan inay jiraan oo gabdhaha lagu sirciyo ma jirtaa? Hotelada dhammaan waa hotelada qaar waa hotelada fisqi ah jiro aad iyo aad meelaha oo aad moodi Las Vegas inaan joogto garsi kuwa ka mid ah wallaahi ma ku dhihi karin magacaasi magacaas maadaama aan ku xadgudbayo arrinka sharciga saxaafadda ma garsi. All right, Jaalawariye waxaan ku yiri magaalada Muqdisho gobolka Banaadir shirki ma ka qayb galeen? asaga furay ma garasay magaalada Muqdisho degan ahaan qabiilka u badan maawiya mise waa qabiil kale? May waawiy waa 99% waay hawiya dega hawiye waa ogtahay wax weeyaan magaalada sadexda
ujeedid muxuu ahay u ahaan jirtay xero oo kal cayaar u jirtay marka dadka waa degaan waa jiraan waxaa dega rayxamar waxaa dega jareweyne waxaa dega daily mirfulishna laakiin boqorkii sagaashii sagaal waa iga dowladdu saldhigeedu wax gee waxamar xeryihii militariga askarta booliska nabadsugida kulli gaashaanigi xagee ku yaalaan waxamar yareeheeda wasaaraddii beeraha tii caafimaadka tii arrimaha gudaha tii arrimaha dibadda kulli wasaaraddii hore kalluumaysiga xagee ku yaalaan waxamar dhaqaalihii soomaaliya dowlad ahaan meesha iyo bangiyadii dowladdu meesha ku yaalaan waxagee waxamar shaqaalaha dowladda meesha laga qortoy joogaan waxagee waxamar xamar ciidamada xoogga dalka ay ku faantaan sugid military boolis yay u dhasheen saawiyo uma badna abgaal iyo saas sheegaysa iyo ayaabar gida sagaashan sagaal waxamar degawa waxaa la xasuuqayo boqolkiiba sagaashan iyo sagaal yay u badan yihin waa halkaas hawiya hantida la gubahayo yaa iska leh waayag dadka dhaawacmaya waayo waayag dadka barakacaya waayo waaye soomaali kale ku jirtaa laakiin ayaga u badan boqolkiiba dadka dowladda mucaaradku ahna waayo waaye hadda waxa dowladdii hortaagan ama ay ka dhaqaaqi leedahay waayo waaye waxaan insha allahu tacaala rajayneynaa walaalaha iyo soomaaliyeed caqligu inuu kusoo noqdo beesha hawiye shirka hadda ka socda oo daarood iyo ay hogaaminhayaan iyo haddii ilaahay ku idmahayo iyo etoobiya iyo carab isaguna meel xun ayuu hawiye dhigahayaa hawiyii ilaahay ka baqo hawiyii caasimadiibu haystaa dhaqaalihiibu haystaa ciidamadiibu haystaa dowladnadiibu haystaa farmaajo waa wiil gabar hawiye qaba waa wiil baro hawiye ah nin ka fiican oo daarood oo kursigan ku fadhiisan lahaa ama prime minister ama madaxweyne inuu jiro uma leyn mahayo soo lama gudboono kuma haboona inay inta sabraan u dulqaataan la shaqeeyaan waxa weyaan ninkan hadda lagu soo dhisooya ninkan kuweynkiisa ah kayar hadda lagu soo dhisaa ma garan ya kayara lagu soo dhisooya hore qorshahaasa socda ma garan oo asag waxbaba kama ahan baad leeda meesha ha mina markii hadda loo eego kayra lagu soo dhisaya ku yiri minahaasi ninkan inta mugsha loo keeno amase engagement lagu soo biyo ninkan meesha loo saaro oo sida hadda lagu soo sasabay maraykanka markuu dega ma garan waxaan kale ku sheegaa talihii booliska waxaa laga dhigi rabaa ninkii dhaqmaay ee ka dambeeyey in qalbi dhagax la dhiibo bashir goob maloba wali warka sooma shacbiya laakiin boqolkiiba asay u badan tahay in booliska taliya loo dhiibi doono ma garan ma ninkii qalbi dhagax dhiibay maskaxdi ka dambeysa baa loo dhiibaya haha booliska ha saas boqolkiiba boqol u badan tahay si aadaya warkaas xooliga a suuq ugu jiraa laakiin wixii jira waxa kaara imaan doona shidbaab ma garanaysaa nooga sheke shirgoob wuxuu ahaa taliyahan sugida xilligii xasan sheer oo soo nooday xilligii wuxuu ahaay waa nin aan dhicin marna xildhibaan ah marna taliya ciidan ah xilligii xasan sheer kuu noqday taliyaha isguubta u noqday taliyahan sugida haddana wuxuu yahay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amni maxaad kula talanaysaa hawiya action group wallaahi ma fiicno in wixii imaadaaba la yidhaahdo waa riixiban ma fiicno in dowladda imaataaba macnaha shabada kale lagu heshi waan ognahay
in aad laga shaqeynayo in ninkaas meesha laga saaro, ninkan kalena lagu qanciyey isna inuu muxuu ahaay sii dhamaystirto afartan sano, maadaama hadda u qalmo shacabkiina ay jecel yihiin madaxweynenimo, isna lagu qanciyey. Haddana xoogaa sif 900 marka la eega talada gacantaasi ugu jirto oo ninka dhama ee waddanka hadda maamulo ee aada ku firfircoon ee meelba orda asaga ay tahay igaali muslim la kulma ma garas waa garta marka arrintaas ayaantan socoto awal waxaa gaashaan burtigooda ciidaha kale, laakiin hadda ayaanta ciidaas ayaanta ciidasaas lagu soo qayb geliyey lagu sasabaa waxa laga yaabaa in ay siyaasad tahay oo dhowti markii ninka laga tuuro ciidamada cadmiska mida ku fadhiisan doona ma garas waa garta. dad badan waxay ku leeyihiin al-shabaab wax la yiraahdo ma jirto meesha wala wada shaqaysanaya, arrintaa maxaa ka jira? Boqolkiiba boqol waxa weeye waa la wada shaqaysanaya, maxaa yeelay waxaad ku fahmaysaa hotelka aad laqaxinayay gabar aad waa dhegeysataan umalaynaa gabar ka sheekeynaysa goobjooga ahayd u dhexeyso inta ciidana buuxay, laakiin shalay maanta ciidanka ma arag maxaa dhacay. Waxaa kaloo ku tusinayso hotel lagu hareeraysiiy afarti jee ciidankii jee dagaalka socotay niman ku baxsadeen oo guri u galay. Waxaa ku tusinayso nimanka maxaa u xiray dharka ciidanka, maxaa u xiray gawaarida ciidanka inay qaataan, maxaa u xiray kaararkii dowladda inay wataan ma garat sax. Marka waxaad leedahay aaminsan tahay meeshaan al-shabaab wax yiraahda ma jirta waa la wada shaqaysanaya? shaqaysanaa meeshaan ganacsata buuxdo waxaa buuxo niman badanaa buuxa ma garati sax. waxa weeyaan nimankii ganacsatada ahaay waxay ku foorarsan yihiin in ninkan meesha laga tuuro, waxaana arki doontaa mar dhow wasiir bayle ay aad ugu kacsan yihiin maadaama uu yidhi cashuurta kiyaana maadaama uu yidhi waxa waa dhaqaalaha soo gaadi karaba xooladleydii iyo waxa waa isgaarsiinta gabadhii kashtaanka lagu sheegay waalidkeedu hadlayo aabbaheedu hadlayo aabbaheedu nin wadaada olanda ka imaaday hooyadu hadlayso ardad skoorka hadlayan waxay dhamaa kuusoo diray marka ummadda la wadaa. maxaa ka jira in gobolka banaadir uu qayb ka yahay qaraxyada? maya wiilka hadda gobolka banaadir haysto waa nin aada u fiican, waa nin aada u qayro, laakiin inkasta uysan waxaan qaraxyada iyo waxaan dadku fangaraynaya aysan ka mid ahayn dadkan ay yihiin dad hoose oo aan doolinimo rabin oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oo leh muxuu ahaa wadaado leh ay yihiin, laakiin markii la eego arrintaas ma aha ninkan muxuu ahaa goolka banaadir hadda haysta wax lagu kumalaftanuga. Sabiibe cabdi gabar la yirahda waxay leedahay kulligeen ilaahay aan u toobadkeenno, ilaahay u noqonno oo rabbi ka yaabno oo waxaan iska dayno dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga iyo bilaqada iyo xaaraanta dad soomaaliyeed oo muslimiin oo ehel oo walaalo ayaa nahay dalkeenii gaala iyo imaaraad iyo wax khaniis baa boobayay etoobiyaan habeennii baa la boobayaa wiilasheennii baa maaragtay lasoo kiraystay oo maamul goboladii sheeganaya oo halkan la soo taagan xor baan u nahay waxaan doonaa inaan samayno. soomaali weyn maxaad kula talinaysaa? wallahi lacadiin been kuma sheegaya magaaladaas waxay la ololeyso ay 27 sano dhib uu qabto waxa weeyaan waa dulmi, waa cadaalad darro, waa dhiig muslim, waxa ugu weyn waxa weeyaan waa dhiig muslim. magaaladaas waxaa iskula nool ninkii wax dilay iyo kii la dilay waalidkiisii, waxaa iskula nool nin gurigiisii la haysto oon waxba hadli karin, waxaa iskula nool nin walaashiis la kufsaday ama naagtiis la kufsaday oo aan hadli karin oo isfiirinaya maalinkiisa kasoo warbaxayo, bal waxa ugu xun waxa weeyaan waa dhiig muslim. dad badan waxaa jira dhiig muslim daadiyey magaalada. marka waxaad leedahay dhiig badan baa muqdisho ku daatay, cuquubaa ku maqan? si aad waxa laga sheekeyn kara maa wax dembi kastoo la galo dembi aan laga gelin magaaladaas ma jirto.
كاس وريه إن مقالة مقدسه عبد الرحمن خير كالدنيا متك أخرب الله كسيه جزاك الله خير وبارك الله فيك مرة بدنا يانس ورسم دونا انت عصيان كسوك بقدير انا خيار تشرفت لي برنامج كني is life blind is life deaf dumb وعنكشك انا مردم بي ان شاء الله وتعالى واختي او يسعر يسرادي ونلو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدد مصنطي برنامج كسودري قبل دوارد كذي وحالله يا كريستان مرة وكسودري ان شاء الله وشيركي السلام عليكم ورحمة الله.